waxna aad iyo aad ugu hambalyeynaya ardayda qalin jabinaysa maanta oo aan maalintoodii waxaan u hambalyeynayaa qudhaydu sanaanka laga soo doortay reer caynabo waano reer saraar waano hoo buur dhaab dhinaceedaas shishaban geelaya ariga raacin jiray marka qudhaydu waana reer saraareed marka waan idin hambalyeynayaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hambalyada markaan dhaafo waxa barateen ninba waxa la yidhi ma huwa alcilm baa la weydiiyey muxuu yahay cilmi wuxuu yidhi alcilmu huwa alladii yanfacu ahlah cilmigu waa ka dadka wax tara cilmi lama yidhaa cilmiga aad leedahay aan bulshadaada waxba tari karin waxay barteen laba kooras ardayda qalin jabinaysa qayb waxay baratay human resource management qaybna waxay baratay nutrition waa laba cilmi oo loo baahan yahay dadkeena nafaqo darro laysay aad iyo aad nafaqo darro badan bay dareemayaan dadkeena kalena waxa dishay maamul xumo shaqaaleed sida shaqaalaha loo maamulo oo xun haddii labada aqoonood aad barateen waxaan leeyahay horumarka degmada caynabo iyo gobolka saraar qayb weyn baad ku soo kordhin doontaan idanka ilaahay waana ladinka filayaa inta haddaan dhaafo waxaan ku xejisanayaa muxuu yahay doorka jaamacaduhu maxay tahay jaamacaddu waa meel lagu barto aqoonta ardayga jaamiciga ahi waa ardayga awoodda u leh inuu samayn karo daraasado aqoonaysan research waa inuu samayn karaa soo bandhigi karaa bulshada la wadaagi karaa ardaygu waa inuu daraasad ka diyaarin karaa dhibaatooyinka bulshada haysta oo loo yaqaano social problems dhibaatooyinka markuu ardaygu daraasado ka diyaariyo cilmiyeysan oo scientific researchs ah oo uu soo bandhigo markaas buu ardaygu wuxuu noqonayaa arday jaamici oo wax bartay sida awgeed 38kiina arday baan toos ula hadlayaa waxaan idin leeyahay idinkaa la idin sugayaa dalku idinku idin sugayaa caynaba idinku idin sugaya gobol saraar idinku idin sugayaa muhiim ma aha in la waayo wixii lagu qaban lahaa laakiin muhiim waxa ah inaan dhinaciina waxba ku baaqan ee aad soo bandhigtaan arday walba ku dadaalo inuu bishiiba hal research hal beebar yar oo kooban uu ku soo koobo dhibaatooyinka bulsheed ee ka taagan deegaanka qodobkaas si raacsanayaaye ardaygaaga halka ka baxay iyo ardayga kooraska human resource management ka qaatay Mareykan iyo ardayga Hargeysa ka qaatay hal itixaab baad wada gali doontaan waxa ku kala aqoon badan doontaan hadba kiina xariifsan inagu waxaynu u doonaynaa qura in xagga itixaan qaadista iyo cadaaladda la saxo haddaad waxba baran weydo haddaad daraasad samayn weydo jaamacadda tan alpha waxaad ka qaadatay waa cilmi kooban laakiin cilmiga inta kale adiga akhrisanaya adiga daraasaynaya adiga study ku sameynaya adiga iska dhigaya arday excellent ah oo wanaagsan oo competent ah oo awoodi kara inuu ka soo baxo imtixaanka soo hordhigay taasi waa xagga jaamacadda haddaan u gudbo xagga qodobka kale ee xildhibaanada iga horeeyay ay tilmaameen annagu golaha baarlamaankaanu nahay haddaan afka ka dhowrin deegaanka anigu aan ka soo jeedaa markay noola yimaadeen xildhibaanada kale ee degmada caynabo gobolka saraar ka soo jeedaa arrinkaa waxaanu iska saarnay mas-uuliyad dheeraada sababtaanu isaga saarinay maxay ahayd ujeeddadoodu maxay ahayd maayir muraad baa hadlay wuxuu yidhi 25ka xildhibaanadaasi berigii raaceen ma keeni karayaan degmada dalacaadda degmada caynaba ma keeni karayaan annagoo taa ka jawaabayna waxaanu xadhkaha u xidhanay inaanu darajada aanu xoogga saarno sidii loo dalaci lahaa ujeedadeedu waxay ahayd in dadka aanu tusno inay isku mid yihiin inaanu tusno inayna waxba kala lahayn aynu tusno inaynu ehel nahay aynu walaalanahay aynu wax walba wada qaybsan karno manfac iyo wax walba wada qaybsan karno dadka barigu inay isu calool samaadaan bay taasi naga ahayd taasaan ugu dadaalaynay taasaanan ugu kala hadhin halka xildhibaanada ka soo jeeda deegaano kale ay nagu fureen mooshinno kale oy doonayaan inay ku carqaladeeyaan oo ay ku jirtay degmadaydii maydh anigaan ansixinin oo codka u taaginin baan caynaba u taagay iyada waxaan idhi iyada daraasadda la samayn doono iyo warbixinta ka iman doonta dowladda dhexe ee arrimaha gudaha markay timaado
reecayna ba ii hilin doonaan halkii shaaxsaa kuwaasna halkaynu ka soo tafiiranay laakiin taasaanu doonaynaa idinku ardaydu waxaanu doonaynaa inay fariinta qaadaan iyagu bulshada wuxu sheegaan inaynu ka shaqayno midnimada dadka bariga inaynu joojinno colaadaha isdilka iyo dhibaatooyinka bariga ka jira inaynu soo afjarno inaynu uliyo diirkeed noqonno inaynu iskaashanno inaynu gacmaha isqabsanno inaynu furno beyj cusub oo waliba yaa furaya waxa furaya da'yarta baa furaysa beyjka cusub iskaashiga horumarka deegaanada Soomaaliland markay aasaasatay 1991 waa la kala hor dhaqaaqay inagoo wada walaalo ah inagoo aan waxba kala ahayn haddana kala hor dhaqaaq yar baa jira bariga iyo galbeedka bariga maxaa dib u dhac keenay ardayda inoo baari doonto cilmi baaris ku sameyn doonta laakiin haddii si rafli uga jawaabo isqaqabsiga bariga xafiiltanka barigu qayb buu ka yahay dib u dhaceena inagaana mas'uulka dib u dhaceena si aynan taa uga baxno waxaanu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno walaalo noqono ehel noqono qodobkaasaan ku soo gabagabeynaya way jirtaa laba xildhibaan oo naga cudur daartay xildhibaanka qaaliga ah bile iyo xildhibaan axmed waa laba xildhibaan oo aad u qiimo badan oo golaha nala fadhiyay oo hawsha tan aad iyo aad dhabarka u xidhay way cudur daarteen waxaan qodobka ugu dambeeya waxa sheegaya wasiirka wiilala jooga ardayda markay qali jabiyaan inta awoodiina aad shaqaaleysiin kartaan inaad u sheegtaan baan doonayaa maanta haddii la haydhaa fursad aan uga faa'iideysto aad